fikrado wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogaa dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degla kasta. Barnaamijkeenan waxaan ku soo gudbin doonaa kadib daandaansiga ee Britain oo hubkeeda ay guur guftay badda madow oo ciidamada ee dalka Ruushku ay ku sugan yihiin. Cadeymo cad ayaa muujinaya in magaalada ugu horeysa ee Ruushka u bartilmaameedsan doono ay noqon doonto London, iyo dhowr ka mid a gantaalada ee Ruushku haddii uu isticmaalo London guud ahaan dhulka la simi doonta oo u gudbi doonta gobollada iyo waddamada dariska la ah iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Inkastoo Ruushku ay u dartay Britain iyo waddamada reer galbeedka digniino isdaba jooga, Britain waxay u muuqataa inaysan dheg jalo qusinin digniinaha ee ka imanaya Ruushka. Britain ayaa mar kale ku celisay taageeradeeda hubka ay siinayso dalka Ukrain, taas oo dhaawac ku noqon doonta ciidanka Ruushka ee ku sugan badda madow. Sardoonka ugu dambeeyey ee wasaaradda difaaca ee Britain waxay ku qiyaastay in 20 markab oo ciidamada badda ee Ruushka ah ay ku sugan yihiin badda madow oo ay ku jiraan maraakiibta quusa. Qorshaha Britain ee gantaaladani ay ugu darayso dalka Ukrain ayaa ah si ay ula dagaalamaan ciidamada Ruushka ee badda madow. Gantaalada Brainstorm ee Britain ayaa loo diri doonaa dalka Ukrain si loogu garaaco maraakiibta Ruushka ee ku sugan badda madow. Gantaaladani ayaa tan iyo sanadkii 2005 waxaa si weyn loogu isticmaalay dagaalka Afghanistan. Britain ayaa intaa ku dartay in gantaaladani loogu talagalay in lagu difaaco magaalada Odessa oo ah magaalo oo tagad weyn leh oo Ukraina. Qorshaha Britain ee gantaaladani lagu siinayo dalka Ukrain ayaa loo arkaa in ay iska indhatirayso hanjabaadaha ee ka imanaya Moscow. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa hadal kululi oo ay jeedisay shir jaraa'id oo jawaab u ah hadalka wasiirka difaaca ee Britain Ben Wallace ee ah in Ukrain ay xaq u leedahay in Ruushka ay ku garaacdo hubka reer galbeedka iyo in ay Britain sii wadi doonto qorshaheeda ee taageerada military. Zakharova ayaa iyadoo cadaysa sheegtay in waddamada reer galbeedku ay si cad ugu baaqeen in Ukrain ay weerarto Ruushka iyagoo isticmaalaya hubka ay ka helaan waddamada NATO. Waxay Carabka ku adkaysay, "Ha ka talin in aad tijaabiso dulqaadkeenna. Nasiib darase, iyada keligeed maaha siyaasiyiinta Ruushka ah ee uga digaya reer galbeedka burbur hubka nukliyeerka ah." Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ruushka ayaa sidoo kale uga digay ra'iisul wasaaraha ee Ingiriiska Boris Johnson in Britain ay tahay bartilmaameedka koowaad ee Moscow marka loo eego taageerada ee kala go'aan lahayn ee military iyo midda siyaasadeed ee London ay siinayso Kiev. Xildhibaanka Ruushka ayaa yidhi Britain waa bartilmaameedka koowaad, taas oo ah duqeymaha hubka nukliyeerka ah. Haddaba London ma u nugushahay bartilmaameedyada ee gantaalada nukliyeerka ah ee Ruushka? Professor Fotter oo ah khabiir dhanka hubka nukliyeerka ah oo ka tirsan jaamacadda Leicester ayaa ka digay in haddii Putin uu weerar ku qaado caasimadda Britain aysan London haysan fursad oo kale oo isaga caabiso, isagoo sheegay ma haysano si aan uga hortagno gantaalada balaastika ee Ruushka ee ku duulaya Britain. Waxaa laga yaabaa inaan awoodno in aan xanibno diyaaradaha wax duqeeya, laakiin inta badani hubka nukliyeerka ah ee Ruushka waxay ku salaysan yihiin gantaalo. Professorka wax ka dhiga jaamacadda Leicester ayaa sheegay, "Waxaan arki karnaa gantaalada socda. Waxaan ku leenahay satellite waqooyiga Yorkshire, gaar ahaan hababka digniinta ugu horeysa ee Mareykanka iyo NATO, laakiin wuxuu ka digay intani ay siin doonto caasimadda 15 daqiiqo oo keliya." Wuxuu yidhi, "Mana siin doonaan gantaalada Ruushka waqti aan uga hortagno oo isu diyaarino." Wuxuu raaciyey, "Haddii Putin uu go'aansado inuu bartilmaameedsado London, mid ka mid a hubka ugu wanaagsan
ee u adeegsan karo waa gantaalada sarmaha 2 oo ragalbeedku ay u bixiyeen shaydaanka labaad. Gantaalada balaastiga ah ee qarada isaga gudba waxay awood u leeyihiin inay qaadaan 10 ama in ka badan madaxyada nukliyeerka ah. Rooshku wuxuu haystaa hubka nukliyeerka ee ugu weyn dunida, wuxuuna leeyahay 6,257 oo hubka nukliyeerka ah, waxaana ka mid ah 527 gantaalada balaastiga ah ee qaradaha ka gudba, kuwaas oo ay ku jiraan gantaalada balaastiga ah ee badda hoosteeda laga rido. Gantaalada ICBM waxay ku dhaqaaqi karaan xawli sare 4 mayl ilbiriqsigiiba ilaa iyo 10 daqiiqo kadib marka la rido. Aragti ahaan, tani waxay la macno tahay in hubka argagaxalihii uu ku tegi karo biritan 20 daqiiqo gudahood. Qaar ka mid a macluumaadkii ugu horreeyey ayaa caddaynaya in hubka nukliyeerka ah ee rooshka qariradaha biritan ay si dhaba ugu wajahan yihiin mustaqbalkana, halka koowaad ay noqon doonaan dalka biritan, balse sidee u saameyn doontaa caasimadda London? Qariradaha ee hubka nukliyeerka ruushka oo uu sawiray Alexei Wallerstein, oo ah taariikhyahan oo nukliyeerka ah oo ka tirsan maxadka tiknoolojiyada ee Stephen, ayaa qaba aragtida in hubka nukliyeerka ah ee ruushka halka ugu horreysa ee u aadi doono ay noqon doonto London, waxaana uu muujiyey burburka hubka nukliyeerka ah uu geysan doono haddii qaar ka mid a bambooyinka ee ugu caansan ee ruushka ay ku dhacaan London, iyo sidoo kale tirada dadka ee ku dhaawacmaya iyo suurtagalnimada khasaaraha. Waxaana tusaale ahaan khabiirku uu soo qaatay gantaalka nukliyeerka ah ee wiilka yar sannadkii 1945, bombka nukliyeerka ah ee Maraykanku uu ku tuuray Hiroshima ee dalka Jabaan waxay cawaaqib xun ay ku yeesheen oo ay dileen in ka badan 60,000 oo qof. Jarada Dell Star oo soo xiganaysa khabiirka ayaa sheegtay haddii bam la mid ah bamkaasi lagu tuuro bartamaha ee London, waxaa la filayaa inay ku dhintaan ugu yaraantii 76,477 qof, iyo sidoo kale qiyaastii 245,906 kale oo dhaawaca. Bamkii labaad ee Maraykanku uu ku riday Nagasaki ayaa dilay qiyaastii 40,945 bisha Agoosto, waana kan labaad ee hubka nukliyeerka ah ee abid la isticmaalay. Kan dambe burburka uu geysan karo ayaa ka weyn kii hore haddii lagu tuuro London, qiyaastii siduu sheegay khabiirku 82,060 qof oo uu dili karo, halka 252,580 qofna uu dhaawici karo. Tusaale ahaan, siday soo xigatay jarrada ee Dell Star, bamka Saabamba oo ah bamkii ugu weynaa ee midowgii Soofiyeed ee abid la tishaabiyo keliya ma tirtiri doono London, laakiin qayb ka mid a gobollada dariska la ah sidoo kale ayaa qaraxaasi uu gaari karaa. Balse haddii aad filaysid in Saabamba ee midowgii Soofiyeed uu yahay midka keeni lahaa burburka ugu weyn ee nukliyeerka ah, mar kale ka fakar bamkii ugu weynaa ee abid ee Maraykanku uu tijaabiyey, Castle Bravo, oo leh kala duwanaansho qaraxa. Midowgii Soofiyeed ayaa nashqadeeyey Saabamba oo labaad, inkastoo weligiis aan la tijaabin. Bamkani wuxuu leeyahay awoodda qiyaastii 10,000 oo kiilotan haddii lagu tuuro London baaxadda qaraxu, wuxuu tirtiri doonaa London iyo inta badan koonfurta. Tirada dadka ay u badan tahay inay ku dhintaan Saabambarka labaad ayaa lagu qiyaasay 5,920,060. Margareta Samoyan oo ah taaftiraha idaacadda dowladda Raashiya ee RT iyo mid ka mid a shakhsiyaadka dacaayadaha ugu weyn ee Kremlin u qaabilsan ayaa yidhi, ama waxaan ku guulaysanaynaa Ukraine ama dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa bilaabanaya, waxaan u malaynaynaa in dagaalkii saddexaad ee dunida uu yahay mid macquula. Samoyan taafdaraha
ee telefishinka Raashiya ee RT ayaa ku daray natiijada ugu cajiibsan oo ah in waxaas oo dhammi ay ku dhammaan doonaan weerar nukliyeer ah. Waxay aniga ila tahay mid aad u suurtagal ah dhacdooyinka ee dhacaya.